Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Caaw, waxaan qaadanaynaa faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo liinbalbeelmada. Kow, liinbalbeelmada waxay yareysaa fursadaha uu kansarka ku yimaado, gaar ahaan kansarka maqaarka, sambabada, caloosha iyo mindhicirka. Labo, liinbalbeelmada waxay yareysaa cudurrada kelyaha qaarkood iyo dhagaxaanta kelyaha ku samaysma. Saddex, waxay kaloo yareysaa cilmi baaris oo laba jibaaran lagu sameeyey. Waxaa lagu ogaaday in ay liinbalbeelmadu yareyso fursadaha kansarka ku dhaca beerka liver cancers. Afar, waxay kaloo yareysaa kor u qaadida caafimaadka wadnaha iyadoo nidaaminayso garaaca wadnaha. Waa liinbalbeelmada. Shan, waxay yareysaa dufanta jirka ee caafimaadka u wacnayn ee loo yaqaano kolestaroolka. Lambar lix, liinbalbeelmadu waxaa ku jiro fitamiin C oo ka yimaado maadadaas, oona yareynayso wasakhda jirka qaarkeed free radicals. Toddobo, waxay la dagaalantaa jeermiska fayrasyada qaarkood. Sideed, liinbalbeelmada waxaa ku jiro faraq kasoo ah kaasoo caloosha socodsiinayo. Sagaal, liinbalbeelmadu waxay kaalmaysaa aragga, waxayna ku jiro maadooyin karootooyinka ku jiro balse aanan ku yareyn. Toban, liinbalbeelmada waxay ka qayb qaadataa dheelitirka cadaadiska dhiigga. Kow iyo toban, liinbalbeelmadu waxay ilaalisaa maqaarka iyadoo sunta ka ilaalinaysa unugyada maqaarka. Laba iyo toban, liinbalbeelmadu waxay yareysaa aashitada jirka waxayna jirka siisaa tamar. Halkan ayaan kusoo koobaynaa casharkeennii oo ku saabsanaa faa'iidooyinka laga helo liinbalbeelmada. Wabillaahi tawfiiq, is aragti dambe oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.